taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi Indhe Qorshe ayaa ka warbixiyay shirka ciidanka Afrika oo ay kaga qayb galeen Botswana, sida warka inagu faahfaahinayay wariyaheenna Axmed Maxamuud Axmed. Taliyaha ayaa sheegay in shirkan ay ka soo qayb galeen in badan dalalka qaaradda Afrika lagaga arisanayo sidii la iska kaashan lahaa dhanka tayeynta ciidamada iyo weliba tababarada ciidanka lugta ee dalalka qaaradda Afrika iyo weliba sidii awood buuxda ay ugu yeelan lahaayeen xasilinta iyo weliba sugidda amniga dalalkooda. Taliyaha ciidamada ayaa tilmaamay in dalalka Afrika ee ka qayb galay shirkan ay ka wada hadleen mideynta dadaalka lagu ciribtirayo argagixisada iyo weliba kuwa kale ee qisaska ka wada dalalka kale ee qaaradda Afrika. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi si wanaagsan ku soo dhammaaday, isla markaasna uu ka rajo qabo in qodobadii la isla gaalay ay noqdaan kuwa hirgala. 24-kii bishan Juun waxaan ka qayb galay shir lagu qabtay Botswana, shirkaas oo loo qabtay dowladaha Afrikaanka ah, dowladaha Afrikaanka ciidamadooda dhulka, oo maxaan ku raadaa dowlado badan ay kasoo wada qayb galeen ayna sponsor garaysay oo waday dowladda Mareykanka. Shirkaas muhiimadiisu wuxuu ahaa in ciidamada Afrika ee maxaan ku raadaa wadamada Afrika ay isku xil saaraan sidii security-ga nabadgelyada wadamadooda ay iskaga saari lahaayeen iyo sidii ayaga laftigoodu ay isku kaashan lahaayeen oo mataqaanaa xiriir saaxiibtinimo iyo cooperation ay wada yeelan lahaayeen. Shirkaasi runtii ciidankeenna si gaara buu muhiimad ugu lahaa. Waa mar wax aad iyo aad looga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoog darsa uu qabtay oo aad iyo aad loogu soo jeediyey dowladaha ee ka qayb gala ee ciidankeenna taakuleeya oo dhammaantood ay ka hadleen. Aad iyo aad bayna u ammaaneen howlgallada ciidankeenna uu wado, kuwii hore iyo kuwa dambe iyo kuwa hadda ku jirana aad baa loo ammaanay. Runtii raalli baa laga noqday, waxayna noqotay miisaal in laga dhigto wadamada problemyada haysto sideen oo kale ah oo dhibta nooca aan ku jirno oo kale ku jiro sidii Soomaaliya ay rabto inay uga baxdo inaan mithaal u noqonay bay markhaatiga noqotay. Aad iyo aad baan nolol kugu ammaanay. Waxaa la yidhi saasoo kale la rabaa kuwa kale waxa lagu booriyay inay ku daydaan. Shirkaas intuu socday waxaan jaanis u helay ama u helay qayb inaan la qaybsado saraakiil badan oo dhigayga ah, taliyaasha ciidamada ah, maxaa ku raaday taliyaha ciidamada dhulka ah, inaan la qaybsado fikradeeda, isdhaafsano fikradooda, aan wada xaajoonno, aan wada la hadalno, aan isdhaafsano fikrad, khibrad iyo waayo aragnimo sidii mataqaanaa qolo walba fikrada hayso ee mataqaanaa isku dhaafsan lahayd, la isku weydiirsan lahayd. Waxaa kaloo si gaara aan ula hadlay on time dheer ka wada hadalnay dowladda Mareykanka ciidamadeeda sponsor gareeyay iyagu gobolada Africom iyo USARF kuwa la yidhaahdo oo khaasaar ciidanka dhulka taakulay labadaas qolo oo iyagaana aan u jeediyey fikradaha ciidankeenna iyo qaabka aan rabno inaan ku gudano waajibaadkii iyo qaabka aan rabno iyagu inay noo taakulayaan oo maxaan ku irahdaa waxyaalaha aan isleenahay waa baahi gaar aad u qabtaan sidii nala kaga taakulayn lahaa.